السلام عليكم. خيارت الصوماليات سلام كدب ما انت وحان ربا ان ان اذن تسو قاب كالو دوبو شاشة دا موبل كاغا ان بدا موحا عرقتان داد اما خيار داد كالصوماليات وفايدو فيديو انت موبل كاغا كسو دوبان وكال عشرة يوكو بحناية يوتيوب كسو لغا مركا محلو باهن ياهي مركا محادو باهن تاهي هدي ادربتت ان موبل كاغا شاشة ديس دوبتي waxaa jira program la dhaho MobiScene screen recorder. Programkan waxaad ka helaysaa Play Store ka mobile-kaaga. Xajmigiisu waa 25.71 MB weeye. Waa program ku sahlaya inaad shaashadda mobile-kaaga uu ku duubo si clear ah. Dadka badanaa 10 bixiya ayaana isticmaala programkan. Aniga hadda way igu jiraa, inkastoo iga baahanyahay si update kareysto. Waa ujeedaa shaashadeyda, waxaa shaashadeyda duubaya waa isaga weye programkaas, isaga ayaa igu jira. Badanaa waxaa lagu talagalay gameska iyo dadka gamemka dheer oo kale, gameka dheerana kale inay ku duubtaan, dadka casharada ku bixiya inay isticmaalaan.